أحمد ديري قاركود كومنت سيعانا آيان أو جست سؤالة كم جرن وحانا رأى مركز سؤالات كيف إنا نتوى سؤالة حل دبان إلك عسير صاحبك السوغل وحوي دي هي أدى مرح بناني ذيذا هي أدى واسدان إذن شاقني ترجمات دا إرياضة صومالي قاها بروبليم وين وحوك جرا مراركة قاركود أتونومي مركة ليه ست هي أدى شاقريض ومرح بنان إريقا مرح بنان إنا وكدر تدوى سو مركة إرياضة مشكلة نقا هيستوى حاكم ده أريج مدح بنانده، أريج حسانده، وحيابها مركز حسانده مركز دابة تطيح دبان كي هو أكانه، سيلو كلا صار لمية قانه، سو مركز مرة كاركو ترجمات أريج سكينيستا سببه، لكن وحلقة ولا هي أب administratively معمول أها شقادة جودني اسمها هنا، وعطانين تكعدين هاي جودية مدح بنان بدستور كي قرنته، كون لكن شقادة بس على جودة أوكيلي، تاسع صهر ترى بقينا كتبته. حلوان قودن صاحبك قودن وحول هاي وأستغل نفتي سؤال ما هين لكن قودن إنه قال وشروع لي أقول بدنا بارمان كلاك بس قري فرم ببسمه ودنا أنا هرت بس قري قودن وينه وقال تعال قارا قبل كسد حد حلوان بير وحول هاي سكتر رضا ما القشقة سؤال آد في عنا ضد الصومالية يبارمان كميني وقال أنا أنا آد جعلنا وما سنت حلوان بير وكحجة مرجان وكحجة annaga wadankaada marka rabtid in la maal gashto waa in aad diyaarisaa meelaha aad isleedahay dalka in laga maal gasto adiga ina sheegayta laga raba maadaama in laga sheego laga arabo waxa u baahan tahay baahsi sheegis bis kuma baahne waa in aad si cilmiyeysan u sheegtaa annaga marka waxaan identify gareynay on calaameynay oo aan dadku u sheegney 10 meel in la maal gashan karo oo ay ka mid tahay saddexdi meelood oo annaga aan Soomaaliya hormuudka ka ahayn xoolaha beeraha kalumeysiga energyga computerada iyo ICT da infrastructure ka waxay dhahan ICT ga infrastructure ka ama bridge-yada iyo wadooyinka meelahaas wax laga dhisi karo sidoo kale service ka banking and finance ga ama wada bangiyada iyo wax la xiriira investment ka 10 kaas meelood aan waxaan u calaameeyay wadanka in laga maal gashan karo meel kasta waa la maal gashan kara laakiin anaga 10 kaas aan waxaan ka dhignay kooda ugu horeeya maxaa sameeyna marka hal maal gashto bisma dhihin waxaan sameeyay research ama sectoral studies waxa la dhahaa si gooni ah waxaan u study gareynay oo aan cilmi baaris ugu suubinay qofkii beeraha inuu maal gashto rabo indha Soomaaliyeed oo wadanka ka naxaayo oo maal gashi baan ku qornay luqadeeda soo marka saddexaan ku guuleysanay ilaa hadda oo shirkii investmentiga ee maal gashiga halkan ka dhacay mid kamid ah ku soo bandhignay oo ahaa beeraha oo aan maalintii dood fiican ka gaarnay buug intaas la eegna ka soo saarnay oo inoo diyaarsan oo ah qaybta beeraha sidoo kale qaybta IT ga waa ka qornay iyo qaybta energy ga waa ka qornay saddexdaas saddex buug oo maalgashi oo cilmi baaris oo dalka Soomaaliyeed wali waxa ogaataan wax badan naga qoro hay'ada naga qoro qaybta maalgashiga waxaan dhahnay inaga bisa qori karna dalka Soomaaliya qofka naxayo maalgashigiisa oo indha maalgashi ku fiirinaayo baa lagu qori karaa saddexdaas aan ku guuleysanay next week ama isbuuca soo socda waxaan launch gareyn doonaa qaybta hospitality ga la dhaho oo ah ama hoteelada iyo dalxiisada iyo wax la xiriiro ayadana waxaa wali ma la qorin waa launch gareynayna 6 bilyan lagu qaadane waxaan rabnaa ninkii wax badan ka og xitaa inuu talo lagu daro 10 kaas sector ama 10 kaas qaybood ee dalka Soomaaliya in laga maal geliyo aan rabnaa xil dhibaanada khibrada u leena waxaan rabnaa wixii talo inay ku daraan marka horta waa beer ee marka 10 kaasan ugu tala galay Ilaahay yaraa insha Allah qodobka kale oo xiga oo ah xil dhibaan murjaan qodobka xasaanadu waa qodobkan ku sheegay xasaanadu macnaheedu qodobku wuxuu qoran yahay shaqaale ama xubin ka tirsan gudiga hay'adda si shakhsi ah loogu maraacan karo wax kasta oo lagu sameeyay ama lagu bedelay si niyad wanaag ah waa taqaanin qodobada waa intentional in intentional qof shaqadiisa gudanaya wixii ka khaldamo hay'ad ahaan loola xisaabtami kara qofkii ma la target garan kara saasaa laga wada macnaa laakiin hadii wax shakhsiyan ugu dhacaan oo xoolo dhunsado si gooni ah si toos ah loola xiriiri kara soo tii xasaanadii baarlamaanka la xiriirtay waa markuu shaqada gudanayay wixii kaga dhaco ka hay'ad ahaan la rabaa in wax loo saasa ka wadno qodobka ugu dambeeyo ah xiliman sadiq xiliman sadiq wuxuu na weydiiyay arinta la xiriiriya inay noqoto hay'adda xubin ka mid ah investment board ka ama hay'adda investment board ka maxay tahay marka sharciga investment ama maalgashiga ee shisheeye ama la dhigi jiray foreign direct investment law 2015 ka
بالله بس غري أو بارمك بس غري مدحينها هو صحيح سرع إذا خذ كيس السدحات الحقرة يا جد الله ده جد كمال قصك السيسة الصومالية مال قصك السيسة دلك الصومالي إيمان يو وإن يجران جد قان كجاره إنه ودن كأن كفا إلي كرنا إنه سقف الصومالية سقدي سقادنين شرودا واتقانين جد قاسمك واتضربه أراد باكو قرن تضرب راسه حكمته وزارة قرشينتا وزارة مالية وزارة جناح سجا وزارة البنك كده حسومالية جمبر أوف كوميرس كده وزارة السقالة استقالها تضرب لها جدي أيها جوان كجارية هدي مالكش إيمان يو سقالي بالغ فيرنيا مالية ده حاجة بالغ فيرنيا وحاس سدات كنا قن يو هدي مالكش إيمان يه هيئات كمدة تسألان هدي أي إن إيرج أيتها أما بق التمر تلا مالكشني وزارة التمر كأ سدات كنا قنيس هدي أي بيرها أيتها وزارة بيرها سدات كنا قنيس ما دام مرك جدي قصده ما هو يهاي هي أدنى مالكش إذا مرك لا سمايو إني حبين كل نقطة ما حد عليه وزارة قرشين تا أصلتكوا إيه وزارة جناح سجانا جدو ميس الشركة سو مرك ما دام حبين كم إيه تاي سلاس ضغط الله هاي مرك مرك أو أيضا أو شرعي يكون قرنتا تسأل الآن إن جدي قص أو هذا وزارة مالية جناح سجانا أي شركة رساسة أو قرن أرنتا أه أرنت وزيرك مالكش إذا ماشي أي جوكتو أو ولاك صاحبك صديق أو دهاي حوقا مرك ماشي سايدين شرحايا بورتفوليها مالكش إذا لده ويجور جورتا دولة ده أنا ما فديش وزارة أرمه الدبده شرعي إنفستمنت مرك للسمين هاي وزارة أرمه الدبده أي وحيلة تعلم مالكش إذا دولة دي يكون حكت وزارة قرشين تعلق هنا وحالقي على دولة صاصة أتيني مالك اللو ورجيو جناس يلقيه هذا هو مركز شروع لوي سامينه ما دام مركز علاس كاس أجهزة وحاله قري بورتفوليا إنفستمنت ما دام هي أدى أي تهاي إن وزير كإنفستمنت مركز مسؤول كأسد أم لسوا فجيه سماه ما لبده ولا بس كحكت بباشي جورتي سأن أن أجستمنت أقصو بنا أقول ترجعنا أيضا قيبتاس إن ساس وافقه أرنت صاحبك الحلبان عمر حاشي أو ده فدرال استركتر كإن لوا فجيه federal infrastructure in law of jee macnaheeda anaga waxaan leenahay wasaaradda qorsheynta waxa la dhaho national development council wasiirada maamul goboleedka shanta maamul goboleed iyo wasaaradda qorsheynta platform ka dhaxeeyo oo ndc la dhaho ama golaha horumarinta qaranka la shanta maamul goboleed shanta wasiir iyo anaga oo naga dhaxeeya meeshaas waxaa lagu la fagaa arrimaha la xiriira economic development investments iyo wax la xiriira markasta oo aan yeelanayna waxaan waafajinaa tusaale ahaan sharciga maalgashiga waxaan la diyaarinay sharci maalgashi oo keena waafaqsan oo heer maamul goboleed ay baas gareysan karaan baarlamaankooda waxa ugu tiro galnay inaan is waafajino oysan ka iimaanin iska hor imaad soo marka sharci kasto arrimahan la xiriira golahaasaan geyna koobiyan ka siina taladoodan sameeyna si aan isku waafajino marka federally marka waa always marka saasaan adjustment ugu suubinaa xilli ma saajid waxa la baabiyay qodobka baabinta qodobkan horta qodob hal sharci qoseema waa qodob iska standard ah oo sharci kasta ku jiro oo hadii sharci kale oo saameen uu leeyahay oo isaga naftiisa ama adjustment lagu soo bikaa ama isaga laga reebi karo every sharci waa ku jira in qodobkan sharciga marka labaad gareenay sharciga kale ka hor hadii saameen asigana waa laga waa gudiga marka ugu horeeyna waa ayaga iska leh marka waxaan u maleeynaa xilbanaan sharafta leh أخرنتي اللي بعد عمله نو سؤال شو ممكن أخرنتي اللي بعد إنا نقدر في دنتين عمله أنا هديك السؤال أنا جاي رأي أما ده نور دمستر أما ستين ديارة هنا يا إلا يوحرت أنا ويجا مرك هرنت وحقات يدي رجلي اللي بعنا دي أنت إنه يمد شروع على سامن ت يمج إليه إن فهمي ده هاي بلك وأوبا هي هاي إن أو شروع نوع على كلا لا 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 بعض غيره أنا دي كم هاد علنا أنت من آدي نودي رجل نساء أنا راح أكسر قين ده أنا شروع دوية الله جوي الصومالية وحكة بدليه إن عن مركز حوج الجلنسي الله أنصحيه سيد أو قيمة ولا ذا هاي إن عن بلك أنا شروع ليه هاي هوله وبوينه بحد له مملي سكرت وعوقتا قف مركو الربعين وبقول ملين أما كنت الملين صومالية مال قشته haddowsan lahayn sharciyi ilaalinaya hantidiisa in si sahlan lagu wareego aad ay u dhibban tahay maala horeenta shirki meeshan ay nin oo aan meesha isku aragnay baa wuxuu ugu dhahay
Soomaaliya shir u socdaa oo maalgashi marka nin oday oo arrimaha Soomaaliya aad ugu warqabay baa wuxuu ku dhahay oo ajnabi ah Soomaaliya meel badan ay ku fiican yihiin dhul badan oo la maalgashato waaye laakiin wuxuu dhahay sida ina u maalgashato ay u sahlan tahay baa dawladda haday dawladda kalanta ay la xiriirto oo adiga dawladda wadanka ay ka timid haday xiriirkooda wax ka bedelmaan hantidaada waa laga wareegi karaa sida buu ku dhahay which oo hadhow image-ka ina shuruucaha qaarkood inaana lahayn image-ka dalkeena inuu culays gaarayo oo ah adduunyada ay ogtiin ma sahlano haddii xitaa wax lala wareegayo waa in dadka in waxooda loo qiimeeyaa marka la qiimeeyo loo celiyaa wixiisa uu qaata haddii kale qof kale kuguma soo dhiirinayo inuu dalkaada imaado soo marka shuruucda waa shuruucda aan ugu hortegi lahayn fikradaha noocaas oo dhan oo ah hantidaada lama taabanayo adigana laguma taabanayo haddii aad waddanka maal gashatid dhaqaale ka soo baxdo dhaqaalahaada waa dirsan kartaa shuruudana maray intaana ku qasbanta inaan dhahno marka intaasan xildhibaanada marka si gooni ah idinka mahadcelinaynaa dhiirigelinta aana siisan wasaaraddeenana sideeda wasaaradda qorsheynta maalgashiga dhaqaalaha waxa aan ka shaqeyna waa economic growth dhaqaalo maalgashi si un dee mataqaanaa maalgashi loo suubin lahaa shaqo abuur loo suubin lahaa waa wasaaradda mother ministerku u noqonaysa wasaaradaha dhaqaalaha ka shaqeeya dalka oo dhan soo sidaas daraaddeed marka garab badanaan idinka baahan doonaa hadduu ilaah yiraahdo xildhibaan saadiq cabdi wuxuu dhahay sharciga mar dhowaa lasoo baasgareeyey horta sharcigan saddex isbuuc ka hor lasoo baasgareeyey sharciga shalay lasoo baasgareeyey waa sharcigii kalanto idin dhahay protectionka ama ilaalinta maalgashadaha iyo hantidiisa waa kan shalay la baasgareeyey annaga isbuucii horaan inta keenaan akhrinta koowaad ku qorneen maadaama koorumka uu dhammaystir waa sidaas darteeda dib noola celiyey marka waa almost 20 maalmood laga joogaa marka qodobkaas kaasaan rabay just for clarification inaan caddeeyo saaxiibkii cumar shariif aad u umaadsan yahay dad badan inuu shaqo geeyo rabaa marka dhaqaalaha inuu dhismo rabaa aada asagana ugu mahadcelinaa arintaas iyo saaxiibkii jilay sidoo kale isagana honorable cabdisamad guddiga ay hay-adda qorayso waa 9 xubnood hay-addan horta hay-ad madax bannaan oo constitutional aho oo sida 9 hay-adood oo baarlamaanka dastuurkeena ku jiro ma aha hay-addan administratively bisay gooni u taagan tahay inay maamul ahaan shaqadeeda qabsato bisay u taagan tahay xubnahan marka waa xubno maamul ee howlaha wasaaradda maamulee bis baarlamaankan sharafta leh annagoona xukuma annagoo noo yeeraya maalinta annaga noo yeertaan annaga ilmaheena wadana annagaaba inta imaanaynabo marka guddigan waa guddi yaris oo shaqada day to dayga ka shaqaynaya hay-adda maamulee oo keliya marka waxaan umaleynaa wasiir cabdisamad kan wax ka weyna ku filantaha wasiirka iyo waxaasaa ka adagtaa kuwaan annaga hore soo kaxaysanayna maalintaa noo yirta hadduu ilaahay yiraa insha allah qodobka uu dhahay xildhibaan roob leh shuruucdii qaarkood inta aan ka sheegay iyo sharcigan ma isku qasbano oo iskuma dadbano keliya waxaan sharaxayay environment-ga maalgashiga soomaaliya shuruucdii wax ka taabanayay sidaas si lamid bay hay-addan ayadana marka la dhiso waxay wax ka taaban doontaa environment-ga soomaaliya ama jawiga soomaaliya qurxinaysaa maalgashi ahaan sidaasaan ka wadi iskuma qasbano inaa kaas lasoo akriyo khasab ma ahan laakiin xitaa haddii la doonayo arkiiviga baarlamaanka inay ku jirtaa koobiyada sharcigii shirkadaha sharcigii quality control ama somali bureau of standards sharcigii ama heshiiskii multilateral investment guarantee agency-ga intaba waxay yaalaan arkiivideena in case hadduu qof doonayo inuu koobi ka soo qaato ayadana waa la heli karaa saddexaas qodobaan mataqaan kusoo kooba gudoomiye waa maasinta.